يا إلهي ومليكي أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم واشتغال فتداركني بلطف منك يا مولى الموالي يا كريم الوجه غثني قبل أن يفنى اصطباري قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري يا سريع أبو حسن أبو سلوين يا الموسيقى فوتو أستاذ أبو سلو. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا wax kasta oo adduunka yaalo oo barbilow leh sabab baa ka dambaysa shay kasto mar bilaabma sabab baa keenta hadda xanuunka hadduu ku bilaabma sabab baa keenta haddii maxay ahayd colaad timaado haddii barwaaqa timaado haddii computer la soo saaro haddii mobile la soo saaro wax kasto adduunka yimaada sabab baa ka dambaysa wax iska yimaada oo iska soo dhaca ma jiro الكون له بداية فلا بد له من سبب مقدمة لبعد نحوية كونك وحا وليه بلو حان صومرني شيء كستا أو مر بلا ما سبب كانت شيء اسكا صور عامجو والشيء كستا مر بلا معناها شيء تيرا معه مقالة تيتم الحيين كو خلدان وهبنا دمك جوابي دونا معناه هيدو ما هالشيء كستا أو تيرا سبب وليه معناه هيدو وحوية شيء كستا أو مر بلا ما سبب يعد بلو دي أيو ليه marka maadaama qaacidada sababiyadu ay tahay qaacida musallama cid kastaaba ay aaminsanto daruuriyaad cilmi ay kamid tahay ayaa waxaan leenahay al-kawn lahu bidaaya kownkan iyo caalamkan inuu joognaana wuxuu leeyahay barbilow mar haddii haddaba caalamku uu barbilow leeyahay laabudda lahu min sabab caalamku waa inay cidi keentay ila iskamu imanine caalamku isma samaynin isma keenine وإن مر هدي عالم كأمر بلابمي وحل وبلابمي أي جرت ولا جمارمان عد كدم بيسا يسوي كدم بيسا إني جرت إنه عالم كبلابمي يكون شيء إنه قواعد إنه صور شيء نبأ إنه قفل لا إنه عالم كمر بلابمي وإنه يسوع عديني قواعد عديني سا إن عالم كأمر بلابمي عقل جاهي يكون سنس كهذا الله بتصارع سواء قادنا مرخ أما الله بقو وإلى هذين بتهوك البالي ملحد بوها هوك كاسيو وبمحين تقوي بوها أيوة كلية هاي سقوا عضين عالم كبربيلو لي تقريبا الجميع اليوم ضدكم كلية ما أنت يعتقدون وحي آمنسين بأن الكون إن كونك بل إسكتنا في كونك والزمن نفسه إن حتى وقت لفت الكيسو له بداية بربيلو لي مع الانفجار الكبير مركي بيك بانك ودعي أيا كونك يزمنك بقى يصوب العمل مكلي ملحد كما قرنية هوك ألكسندر فليك يسنوح إليه جميع الأدلة أوردن التي لدينا تأكد إذا الأدلة هاي نوردمي تخبرنا بأن الكون له بداية وحي نو شيغيسا وحي نو ورميسا إن كونك إليه هاي بربلو مركا إن ما أنت عالمك وبربلو إليه هاي أو بلابمي ووح كله مسلم مركا لغا هالله حق السينسي هنذا يملحيين ويملحيين إنت بدن مرن إيا الضوط بيكفروا جرين الدنيا إنه بلو لهذا ويدي جرين وهذا أقراني الدنيا بلو لهذا هاي لابد له من صوب كانت وين جت الدنيا بيقولوا كنت ويسقصون على الدنيا إذا سبلمت أو دي حتى أذان يلين بقى مركا وحي بوق كفر جرين أو سيدي والغوا فيه لعلكم تغلبون تيرا قريشوا كلاهي إنه كم مرمان كدودان إن الدنيا أي بلو لهذا سيدا درادي الضفيرات فربضان شحدي دودان بدريسة أو فربضان بيسمين جرين لكن هذا مركز أو صينيس كإيه محاها يدي علم وسيكر طبعا وحس يقين كسي دوالي سؤال لسي جاريا إن الدنيا أي بلو لهذا mar haddii adduunyadu bilow yeelatana buugoodu uu laabmaya iyaga buugoodu uu laabmaya doodoodu way xirmaysaa ma doodi karaan ma hadli karaan xujo alle iyo xujo maxay haydii saacidiisa oo iyaga dhiiri gelinaysaana ma jirto way waxaan leenahay kullu ma lahu bidaaya fala budda lahu min sabab shay kasta oo mar bilaabo waxa laga maarmaana cid bilowda inay jirto marka
marka mar hadduu kownkii uu bilow leeyahay waa in ay cid bilowdo marka mabda'aasina wuxuu ka mid yahay daruuriyatul cilmiga ayuu ka mid yahay haddii shay uu sabab la'aan dhacayo ama haddii shay uu sabab la'aan uu samaysmayo waxa samaysmi lahaa fooq weyn oo 20 dabaqa oo inta ciidu isqasto sawirku iswalaaqo allahumma salli ala muhammad labanku soo boodo uu gidaarku istilbiiso oo daaqaduhu iyo almuunyantu ay soo kacdo oo ay daaqadaha isku xidho oo shubku is shubo oo albaabadu is sameeyaan bay arkayno guri dhan oo isagoo is dhisay oo iska yimi baynu arki lahayn taas sida aynay aqligeena uga dhaadhacaynin ayaa sidoo kale aqligeenu aan uga dhaadhacaynin adduunyadu iyada iska timid oo is samaysay Abu Xaniifa waxa la yiraahdaa in kastoo laga soo guuriyo mid mulxidaa la dooday marka isu buuru ka habsaamay webiga xagga dambe ka imanayay qaran kale Baghdad damarku habsaamay mulxidkii sugay habsaamay baa u yimi markaasuu maxaa ballantii xilligii la gaaray wax ogaaba dib uga dhacday maxaa dhacay wuxuu dhiniyo anigoo soo socda oo rabo inaan idiin imaado ayaa webigiiba doonida burburtay waxaan ku soo dhaafan garan waayay looxii un baa soo boodi musbaarkii baa soo boodi dhag doonidii baa isqabsatay masaabiirtii baa isku garaacday dhag laash qurux badan baa ii soo samaysmay waaniga hadda ka soo tallaabay biyihii hadda ku yimi wuxuu waxaas wax aqli geli kara maaha aan wareerin adoo mulxidkii sidaad ku suuraysanaysaa buuri adduunyaduna sidaas oo kale ay iska tii markaa ana waxaan uga jeednaa hadda dad ilmo yar dhirbaaxdo oo tada dhirbaaxdo iyada saga ka dhacday uu ooyaya ka yeeli maayo wuxuu ku leeyahay dhirbaaxada waa la igu dhuftay cidii igu dhufatay ilaa waxa la ii sheego hal la iga soo garbaxa buu ku leeyahay ilmo yaroo sii jeeda dhirbaaxdo laga yaabo 3 jir ama 2 jir weeye dadka dhirbaaxdo iyada saga ka dhacday oo isku dhufatay sheekhow way waxba xanaaqina istaji ka yeeli maayo ka dhigeysan maayo wuxuu ku leeyahay hal la ii cadeeyo cidii igu dhufatay baba laga yaabo inuu hin qabsadaba oo uu ooyo marka mabda'aas waa mabda dadka ku abuuran oo cidda firi karta aanay jirin wax kasta oo barbilow leh in cid bilowday ama sabab ka dambaysa ay jirto marka dilliga ka soo gudbo dilliga labaad waxay kullu faqiirin la budda lahu min ghaniyin shay kasta oo faqiir ah oo baahan wuxuu u baahan yahay cid ghani ah oo ha qabtirta oo baahidiisa kafaysa oo baahidiisa buuxisa oo baahidiisa maxay ahaydey kabta hadda caalamkaynu joogno ma jiro shay isagu isku filan caalamkaynu joogno shay isagu isku filan ma jiro shay kasta wuxuu u baahan yahay shay musaacid ah oo taageera sidoo kale wuxuu leeyahay shay ka soo horjeeda oo mucaarid ku ah oo baabin kara oo haddii mucaaridka la helo xataa shaygii aanu shaqaynin ama suurtagalba aan ahayn inuu shaqeeyo daliil الفقر والاحتياج waxaynu soo marnay inuu cadaynu ahaa adduunyadu inay bilow leedahay caawana wuxuu caday inuu yahay maxay ilaahay jiritaankiisa subxaanahu wa ta'aala way waxaan leenahay kullu faqiirin la budda lahu min ghaniyin wax kasta oo baahan waxay u baahan yihiin cid yadu aan baahnayn oo ghani ah kownkii waa faqiir dadka ku noolna waa faqiir waxa looga jeedaa waa baahan oo keligii iskuma filla hadduu rabo inuu shaqeeyo shay labaad buu u baahan yahay haddii uu rabo maxay ahaydey waxaana jira xataa waxyaabo kale oo noloshiisa baabiin karaba oo meeshaba ka saari karaba saasaa looga jeeda markaa shaygu waa faqiir ha u moodin in lagu leeyahay waa anaa qof dawrsanayo kala ha soo sawiranan waxa laga hadlaya waxa weeyaan faqiirka waxa looga jeedaa shaygani marka uu rabo inuu shaqo qabto shay labaad buu u baahan yahay shay labaad baanu ka maarmayso uu shaqada u qabto sidoo kalena waxa jira shay isaga mucaarid ku ah oo ka soo horjeeda oo baabiin karaba haddii shaygaa kale uu la kulmo waan tusaalayn doonaa marka hadda tusaale ahaan tusaale dhowr jeer hore aan sheegnay kusoo celinahay hadda haddaan geed beerayno geedkaasi inuu baxo oo midho uu yeesho oo la manaaficaadsado wuxuu u baahan yahay biyo hawo cadceed iyo ciid afartaasuu u baahan yahay afartaa ka maarmaayo waa geedkii haddaba cadceeddu inay geed soo saarto waxay u baahan tahay in horta ciid la helo meel bilaa ciida cadceeddu waxay ka soo saartaa ma jirto cadceeddu si ay geed u soo saarto waxay u baahan tahay biyo
meel bilaa biyo ah oo abaar ah cadceeddu wax alla wax ka soo saaraysaa ma jirto. cadceeddu si ay geed u soo saarto waxay u baahan tahay hawo. meel bilaa hawo ah oo qolkiiba lasoo xidhayba oo lasoo qufilay oo aan cadceeddiiba ka soo gudbaynin geed ka soo bixi maayo. hadda markaa cadceeddii shaqay rabataa inay qabato. haddaba maadaama cadceeddii ay shaqo qabanayso, shaqadii cadceeddu inay suurto gasho oo geedkii ay soo saarto waxay u baahatay 3 shay oo kale oo aan la'aantood aanay shaqaynayn oo aanay ka maarmaynin. oo haddii xataa mid keliya tali waayaba aan la helayninba. oo waxay u baahatay cadceeddii geed iyo maxay ahaydee hawo. waxay u baahatay hawo si ay geedka u soo saarto. waxay u baahatay hawo iyo ciid iyo biyo ayay u baahatay marka. cadceed mutaxan oo keligeed ah wax alla wax inoo soo saaraysa ma jirto. way isla fahmeen marka faqiir maxaa looga jeedaa? cadceeddii maxay u baahan tahay hadda? biyo iyo ciid bay u baahan tahay iyo hawo u baahan. saddexdaas u baahan si ay geed u soo saarto. saddexdaas ayay u baahatay oo aanay ka maarmaynin. marka ogow waa faqiir. marka lagu leeyahay waa faqiir saas looga jeedaa. cadceeddii waxa jira markay geedkii soo saarayso wax mucaarid ku ah oo lid ku ah oo did ku ah oo ka soo horjeeda oo shaqadii ay cadceeddu qabanaysay baabiinayo meesha ka saarayba. haddii geedkii inoo baxayba ritimaado ka waran cunto, ama geedkii inoo baxayba hadduu qof yimaado jaraba, ama geedkii inoo baxayba haddii dabayl timaado duufaan yimaado beeriba duufaanta ay baabiiso ka war. shaqadii intaasoo dhan lagu soo tabcayay ee la qabanayay dabayl ama neef ama wax la mid ah baabiir. haye ma cadceeddu ma qaban kartaa rid ma joojin kartaa geedka? duufaanka ma ka joojin kartaa? ama tuug soo dhaca rabo inuu goosto ma ka joojin kartaa? may kama joojin karto. marka xataa shaqadii ay qabanaysay waxa ay leedahay shay did ah oo ka soo horjeedo mucaarid oo baabiinay. haddaba hadday sidaas tahay oo shay kasto aynu halkan yaalla adduunyada yaalla marka uu rabo inuu shaqo qabto shay labaad iyo shay saddexaad iyo shay afraad uu u baahan yahay, taas maxay daliil u tahay? shaygu inuu yahay shay baahana ah oo faqiir ah oo maxay ahaydee aan isku filayn oo aan naftiisa ha qabtirayn. tusaalaha labaad si aad u fahantaan, roobku markuu samaysmayo waxaa loo baahan yahay cadceedda uumigeedii iyo biyihii uumigii kasoo kacayay maxay ahaydee webiyada iyo badda. haddaan cadceed jirinba dee roob inoo soo kacaya ma jiro iyo duufaan iyo dabayle. haddaan dabayle iyo aanay iyo cadceedi jirin, haddii webiyaalba jirin ama badba jirinba uumi soo kacayo oo hawada u kacayaana ma jiro. marka cadceeddii shaqo inay qabato roob keento waxay u baahatay maxay? in webiye bad la helo. baddii si ay shaqo u qabato roobkii iyo uumigu u kacana waxay u baahatay cadceed. ma kala maarmayaan. labadaas markay isla falgalaan ayaa waxa imanaya maxay? roobkii baa imanaya marka. waxa la mid ah xataa bini'aadankii. hadda haddii la doonayo ubad in la soo saaro oo bini'aadanku ay tarmaan laabudda lahu min azawjayn. waxa laga maarmaanaa laba lamaane, hooyo iyo aabo. aabba keligii uba soo saaraya ma jiro, hooyo keligeed uba soo saaraysaana ma jirto. labadaa marka la helo unba ubad la soo saaraya oo la helaya. marka aabbihii ka maarmaayo ama labkii ka maarmaayo, dhadigna ka maarmaayo, lab ka maarmaayo. lab keligiis wadayaana ma jiro, dhadig keligiis wadayaana ma jiro. mucaarid baana jirin, xanuun baa dhici kara, ilmihii baa soo quban karaba. waxaa laga yaabaa aabbihii hooyo haddii la helo qasab maaha in la helo maxay? ilmi in la helaa qasab maaha. xanuun baa dhici karaba oo imisaa madhaliis ilahay ka dhigi karaa soo fara badan. mucaarid baa jira marka xataa diidayaba in xataa ilmihii la helaba. ilmihii in la helana labadaasuu baahayay. waxa xataa jiri waxyaabo kale oo diidi kara xataa ilmi la helo. waan soo marnay electronka iyo protonka iyo neutronka. waxaan nidhi ma kala maarmaan. electron keligiis shaqo qabanaya ma jiro, proton keligiis shaqo qabanaya, neutron keligiis shaqo qabanaya ma jiro. mid kasta wuxuu u baahan yahay labada kale. marka electron iyo proton la helo iyo neutron saddexdoodii la wada helo ayuu shaqo qabanaya. mid keligii qaban karaa ma jiro, mid keligiis wadaya ma jiro. waxaan soo marnay in xataa mucaarid uu leeyahay oo shay ka soo horjeeda oo positron ah, electronka positron ka soo horjeeda ayaa jira. oo haddii labadaasi kulmaan ay isla baaba'ayaan oo aanay jirayninba. waay haddaba marka adduunyada wax kasta aad eegto, mid kasta aad eegto, mid kasta aad gaarkiisa aad u eegto oo aad gaarkiisa u daba gasho, waxa kuu soo baxaya in shay kasta oo kownkan yaalla oo adduunkan yaalla inuu yahay shay baahana ah. haddaba shaygaa baahanahay wuxuu u baahan yahay
عدها قبتيرتا هذا بني آدم كي كسو قاد لبكي ددك بو باهن yahay wuxuu u baahan yahay markaa maxay cid u abuurta dhadig lama abuuran kare hadda labku ma abuuran kara dhadig ma abuuran karo cadceedu ma abuuran kartaa ciid iyo ma abuuran kartaa allahumma salli ala muhammad hawo ma abuuri kartaa cadceedu ma abuuri karto ma abuuri karto marka wuxuu u baahan yahay cid baahidan shaygani uu leeyahay kabta oo u dhamaystirta oo siisa oo maxay ahaydii u sii diyaarisa ayuu baahay marka waxaad arkaysaa shay kastood u baahan tahay markaad hesho in cidi ay ku sii diyaarisay inay cidi kugu sii tala gashay inay cidi kuu fududaysay cid weliba qani ah oo iyadoo aan baahnayn marka daliilkaasina qaabkaasuu kugu caddaynayaa ilaahay jiritaankiisa subxaana wataala weliba jiritaankiisa quraato kugu caddayn maaye wuxuu kuu caddaynayaa ilaahay inuu yahay alla qani ah wallahu ghaniyun can alcaalamiin marka weliba inuu ilaahay yahay maxay alla qani waa wax caqliga dal lagu garanay waa daliil caqli oo caqligeena ku fahmayna marka shay kastoo baahan inuu baahan yahay cid baahi tarta hadda ilmaha yare carruurta ah ee caawa dhashay wuxuu baahan yahay cid cunto siisa wuxuu baahan yahay cid maxay soo kurisa cid ilaalisa xayawaanka ilaalisa gaajadii ka ilaalisa dhaxantii ka ilaalisa keligii haddii halkaa la dhigo isu wadayo waxaad ka sii arkaysaa marka ilmaha cidda shaqada u qaban kartaa waa qof weyn oo maxay ahaydee isagu hawlahan qaban kara ilmo yaroo isaga la midoo caawa ay wada dhasheen waxba ma siin karo laba caawa wada dhashay mid xambaari karo oo raashin siin karo oo cunto siin karo oo xambaari karo oo maxay ahaydee ilaalin kara oo difaaci kara ma jiro maxaad arkaysaa marka ilmahan cidda wax siinaysa inay tahay cid ka awood badan cid ka waxtar badan ka karti badan ilmaha wuxuu u baahan yahay awoodi karta oo iyadu qani ah oo ilmuhu waxa u baahan yahay siin karta marka adduunyadii aad aragtay kownkiina waxaynu u baahannahay waxa aynu u baahannahay oo dhanba cid awooda ilaa haddii kale heli maynabe haddii ilaahay aanu jirin labku dhadig ma hadeen haddaan maxay ahaydii ilaah jirin cadceedu ciidna ma hesheen biyo ma hesheen hawo ma hesheen si ay geed soo saarto marka waxaasoo dhan cidda u sii nidaamisay waa cid markii horena sii ogey awoodna leh oo qani ah kaasi marka waa daliilkii labaad daliilka saddexaad ee aan uga gudbayna waxa weeyaan xagga waxaan kusoo dhaafnay laba daliil daliilka saddexaad aan uga soo gudbayna waxa weeye daliil mucjiza maxay waa daliilka mucjizaadkii ambiyada ilaahay uu siiyey subxaana watacaala daliilkaasi waa daliil weyn oo isaga laftirkiisu inoo caddaynaya jiritaanka ilaahay subxaana watacaala marka hore waxaan tacriifinaynaa mucjizay maxaa tahay horta sidaas kula faham tacaariif baa jirta culimadooba meel qaar ay ku dhuftaan laakiin tacaariifta ugu fiican waxaa ka mid ah almucjizatu maa kaana khaarijan can maqduur alxayawaan mucjize waxaa la yidhaahdaa waa wixii ka baxsan awoodda xayawaanka bini aadamka maaha awoodda xayawaanka jinka insiga shimbiraha dugaagga awoodda ay xayawaanka ay leeyihiin wixii ka baxsan ayaa waxaa la yidhaahdaa mucjizo wixii laakiin awoodda xayawaanka khuseeya mucjizo inoo noqon maayaan tusaale ahaan qof baa duulay imaka hadduu qof duulo la odhan maayo waa mucjizo sababta aan la odhanin waa mucjizo waxa weeye waxaan leenahay shimbiruhuba way duulaan haddaan duulayo xaramka kusoo tukaday waa iskaga soo tukan leenahay xaramka 8 jeer baa kusoo tukatay mucjizo maaha sababta aan mucjizo ku waxa weeye shimbiruhuba way duulaan baan leenahay sheekh qofkan waxa qaadi kara jin hadduu jinku inaga awood badan yahay mogti marka wuu qaadayaa adoo arkaynin buu qofkan jin baa sida uu soconayaa xaramkaad sheegaysaaye yurub buu geynayaa adoo indhahaagu 5 yihiin oo 20 yihiin laakiin waxaan leenahay mucjizo waxaas maaha sababta mucjizadu waa wax bini aadamka iyo xayawaanku aanay samayn karin oo xayawaan awoodda xayawaanku ay leeyihiin ee ilaahay uu siiyey ka baxsan markaan isla soo fahnaa hadda mucjizo waxa ay tahay tacriifkeedii ayaa waxaan u gudbaynaa oo aan leenahay mucjizadu waa dalaalatun calaa sidqi rusul horta rusushu inay run sheegayaan bay horta mucjizadu daliil u tahay oo aayad u tahay waa qodobka labaad
mucjizadu waxay daliil u tahay calaa wujuudi illaahi subxaanahu watacaala jiritaanka ilaahay. mucjizadu waxa ay sidoo kale ay xujo u tahay oo ay daliil u tahay jiritaanka ilaahay subxaanahu watacaala. waayo mar haddii waxani uu yahay wax ka baxsan awooddii xayawaanka iyo awooddii bini aadanka, xaggay ka timi markaa? awood ka sarraysa bini aadankan iyo xayawaanka iyo makhluuqaadka oo ah quwatul khaaliq. awooddii khaaliqa ayay ka timi, ilaahay baa keenay, xaggiisay ka timi. waayo haddii bini aadanku ay samayn karayaan way samayn lahaayeen, laakiin mar haddii ay tahay waxaan wax ka baxsan awooddii bini aadanka, oo awooddii bini aadanka ay maxay ahayd ka duwan tahay, oo awooddii bini aadanka aanay ahayn, waxay kuu caddaynaysaa markaa inay jirto cid kale oo aan makhluuqaadkan ahayn oo ka awood badan. tusaale ahaan waxaa ka mid ah mucjisaadka duufaankii ilaahay ku halaagay qowmu nuux calayhi salaatu wasalaam. mucjisaadkaas ilaahay uu aayadda u siiyey nebi nuux calayhi salaatu wasalaam, qoomkiisi ilaahay ku halaagay samada iyo dhulka biyo lagaga soo dacay. isaga mooye cid kale oo badbaadinaa ma jirto. isaga iyo intii mu'miniinta raacsanayd mooye cid kale oo badbaadinaa ma jirto. mucjisaadka ambiyada waxaa ka mid ah ushii nebi muuse la siiyey calayhi salaatu wasalaam. ushaa markuu dhigo mas bay noqonaysay, faidaa hiya xayatun tasca. marka uu dhagaxa uu ku dhufto biyaa dhagaxii ka soo baxayay. waa kii loo waxyooday in badda uu ku dhufto nebi muuse calayhi salaatu wasalaam. ilaahay reer bani israa'iil ugumana sheegin faraqna bikum albaxr, baddii baan idin kala dilaacay. bad in la kala dilaaciyo oo baddu biriij ay noqoto oo waddo ay noqoto waa wax aan bini aadan samayn karin. hadda iminka tusaale ahaan markaan leenahay mucjisadu wax ka baxsan awoodda xayawaanka, saynisku maanta heer buu gaadhay aad iyo aad u sarreeya. ma awoodaa inuu la yimaado ushii nebi muuse oo kale calayhi salaatu wasalaam. teknolojiyaddu ma samayn kartaa ushii nebi muuse oo kale calayhi salaatu wasalaam? ma samayn karto. si kasta oo saynisku halkan baad sheegaysaa maanta uu taagayay milyan sano oo dambe hadduu jiro lagama yaabo inay keenaan ushii nebi muuse oo kale calayhi salaam, oo inta meel lagu dhufto baddii ay biriish noqonayso, ama inta dhul la dhigo wax nool ay noqonayso oo mas ay noqonayso oo ay waxbanayso. lagama yaabo saynisku heerka inuu gaaro, weligoodna lagama yaabo inay gaadhaan. si kasta oo teknolojiyadda iyo cilmiga iyo saynisku horumar u gaadho, lagama yaabo mucjisaadkii ambiyadaa la siiyey ee ilaahay uu siiyey subxaanahu watacaala inay marna ay keenaan. wax dhici karana maaha. sababtoo adaliil yastalzimu calaa madluul, madluulkiisuu laasimsataa daliilku. maadaama mucjisadu ay tahay daliilun lisidqi rusul, lagama yaabo cidaan rusul ahayn inay la yimaadaan mucjisada. haddii kale dee khalkhal baa dhacaya, wixii way isku egaanayaan. waayo cidda ambiyada raacsan waa laga yaabaa inay jinsigii maxay mucjisadka rususha ilmin, taas waa macquul, oo iyagu waa dee raacidda ay ambiyada ay raaceen. ambiyada mucjisaadkooda sixiroona lama iman karo, saynisna lama iman karo marka, oo inaga sheegna waa maqduur lxayawaan. haddaba ushii nebi muuse calayhi salaatu wasalaam la siiyey ee badda lagu kala dilaaciyey ee maska noqonaysay, awoodda haddaba ushaasi ay lahayd cid bini aadanoo maanta samayn kartaa ma jirto. waxaa ka mid ah mucjisaadka ambiyada la siiyey nebi ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waa kii ilaahay badda ku badbaadiyey dabka, isagoo dab lagu riday dabkii dhexdiisii ku badbaadiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebi ibraahim calayhi salaatu wasalaam. waxaa ka mid ah mucjisaadkii nebi ciise la siiyey calayhi salaam ee ah dadka markuu gacanta maryaba inay bogsanayeen, in ilaahay uu samada u rafciyey. waaya innaga kuwa nebi maxamed la siiyeyna dee ma xasrin karno, ma koobi karno. qur-aanka maanta haynaa kowka ah, oo si kasta oo loo wado saynisku iyo cilmigu meel gaadho, aftahanimadu horumar gaadho, aan la keeni karaynin. in nebiga calayhi salaatu wasalaam gacmihiisa ay biyo ka soo burqanayo laga yaabo 80 qof hal mar inay ka weysaysanayeen, oo qasabad ka soconaysa uu ahaa. oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u duceeyo qofkaas ama uu gacantaba maryaba uu caafimaadayo. si kastoo caafimaadka iyo medisiinku horumaru gaadho, qof inta dhakhtarku uu gacan maryo automatic iskaga bogsanaya lama hayo. mana keeni karaan, mana samayn karaan, horena umay jirin, imikana ma jirto. dhakhtarku waxa ugu badan u qaban kara waxay inuu shaybaar kuu geeyo, shaybaarku soo marayo, dawo kuu soo qoro, dawadaasina dawo marka horeba lasoo maxay ahayd tajribeeyey oo lasoo tijaabiyey ay tahay. shaybaarkii marka uu ku mariyey kadib dawadii uu kuu qoro
dawada aad cunto ama ku bogsan ama ku bogsan waad ku bogsan kartaa waa dawada mar haddii tajriba ay soo marto laakiin dhakhtartu gacanta aadir ku mariyo ama uu maxay ahayd kugu tufo aad sidaa ku caafimaadayso lagama yaabo heerka inay gaadhaan heerka waxa gaadhayo ambiyadu nabi ciise iyo nabi maxamed alayhi salaatu wasalaam mucjisaadka waxa ka mid ah halaagii ilaahay uu halaagay dadkii beeniyey rusushiisa dadkii beeniyey ambiyadiisa halaagaa la halaagay waxay daliil u tahay jiritaanka ilaahay uu jiro subxaanahu wa tacaala iyo ambiyadu inay run sheegayaan sababtoo ah maxay ambiyaduna u badbaadeen iyo muuminiintu gaaladana ilaahay u halaagay taas waxay caddayn kugu tahay maxay in rusushu ama ambiyadu ay run sheegayeen waxay sheegayeen iyo waxay sheegayeen runha inay run haybatas ku sheegaysa marka qoom kasta oo nabi loo soo diray nabigii loo soo dirina uu badbaadiyay isagii dadkii muuminiinta ahaa kuwii gaaladahana waa la halaagay weliba isagoo cadaabka iyo halaag ku dhicin ayuu ka hor usii ballan qaadiyay cadaab ku dhici doono oo la halaagi doono oo qaar ka mid ay lahaayeen 3 cisho suga taas maxay daliil kugu tahay markaa in halaagaa la halaagay ummadahaasi iyo maxay ahaydii baaba alla baabiyey uu daliil u yahay jiritaanka ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tayn mucjisaad ambiyada ilaahay uu siiyey weliba midna ku darso halaaga ilaahay uu halaagay ummadahaas la mid ma aha waxaan dabeecadda imika ka dhaca duufaanada imika dhaca ama abaaraha dhaca ama dabaylaha dhaca ama imika waxyaabaha ummadaha qaar ila ummadda nebi maxamed imika aynu arkayno waxyaabaha qaar ka dhaca ee ilaahay uu ku halaaga qaar ka mid ah iyo wixii lagu halaagay ambiyadaas isku mid maaha weligeen iyo allaheen maynaan arag biyo dhulka ka soo baxa iyo kuwa cirka ka soo baxa oo ummad halaagay waxa ugu badan waa badoo kacdo oo tsunami dhaco tsunamigaas ugu weyn waxa ay arag laakiin iyo dhul gariir laakiin weligeen maynaan arag in biyana dhulka ka soo baxaan cirkana ka soo baxaan weligeen maynaan arag dad maxay ahaydii inta kor loo qaado dhagxaan lagu cadaabo haddana dhulka lagu foorariyo oo dhulka wala jaraba maynaan arag dad inta badda looga dhigo wado iyo dariiq ay maraan haddana badda dhexdeeda lagu halaago badiyada baddaas uu qofku muruq ku dhinta laakiin badiyada caadiyo wada qofku isagoo maraya haddana lagu halaago fircoon kadib lama arag dad qayle lagu cadaabay ama sayxo iyo maxay ahaydii hanqal u dhintay oo qarnigan aynu joogna maynaan arag inta imika aynu wax maqlayno waynu maqlaynaa tsunami baa dhacday waynu maqlaynay allahumma salli ala maxamed dhul gariir baa dhacay waynu maqalnay abaaraa dhacay laakiin maynaan maqal dad lagu maxay ahaydii ku dhintay ama lagu halaagay qaylo dad sayxadii reer caad la mid ah reer maxay ahaydii samuudo kale iyo lagu halaagay maynaan arag markaas soo ururisay halaaga ilaahay uu halaagay ummadaha hore waa nooc ka duwan waxyaabaha adduunyada ka dhaca oo aan la mid ahayn wax adduunyada ka dhaca oo aynu aragnay ma ah wax ka duwan oo waxa weeye maxay unique khaas ah oo gaar weey sidaas daraadeed ila halaaga la halaagay xataa waa mucjisaad ambiyada ilaahay uu siinayay oo ugu hirinayay maadaama mucjisaadka aynu haynaa ay qaabka yihiin waxay ku cadeynayaan mucjisaadkaasi maxay jiritaanka ilaahay sababtoo yaa keenay ambiyadii maxay u badbaadeen gaaladiina u halaagsameen awoodda intaa leegi maxay tahay awood bini aadan samayn karo oo cid iyo dhul samayn kara maahe cid ka baxsan kownkan ayay awooddaas iyo cadaabkaas iyo halaagaas uu ka imanaya marka haddaad tiraahdo qowmu nuux inay jiri jireen iyo reer bani israa'iil iyo qowmu ciisa iyo qowmu saalix iyo luut iyo inay jireen waa khabaro waa waro maxay ahaydee wax aynu dhex taagnayn ma aha waxaan leenahay khabarka yaqiinta ah waa meelaha cilmiga laga faa'iido cilmigu kuma koobna saynisku kaliya toon wanaga habeenadu soo sheegay cilmigu uu ka ballaaran yahay sayniska iyo tajribada waxyaabaha cilmiga lagu ogaado waxa kamid ah sayniska waxa kamid ah khabarka iyo warka mutawaatirka ah waxa kamid ah xiska iyo aqliga hadda tusaale ahaan oo kale inay Soomaaliya 60 ka xirnimo qaadato ama in Cabdirashiid cali Sharmaake soo maray ama in maxay ahayd aadan cadda madaxweyne ka ahaa saynis kuma sheegi karo
waxa kuu sheegaya waa khabar warkaa kuu sheegaya ninkaas markaa madaxweyne ugu horreeyay uu ahaa khabarka iyo warka uma kuu sheegi karo cid kale oo kuu sheegi kartaa ma jirto markaa dadkan la halaagay qowmu nuux iyo qowmu saalix iyo luud iyo caad iyo thamuud iyo dad la yaqaan bay ahaayeen oo carabi ay taqaan oo taariikhdooda ay og yihiin oo maxay taariikhdooda ogaadaan maxay haydii madaa'inu saalix hadda sacuudiga ay ku taalaayado aathaarteedii iyo guryahoodii weli dhisiinba hadda kala soo sawiraaba oo guryahoodii iyo dariiqoodii ayaa marayeenba way arkayeen way ogaayeen oo halkay deganaayeen iyo jabadkoodii maxay haydii deegaanadoodii ay arkayeen oo la yaqaan fircoon waa tamaanta aynu arkaynay masar isaga iyo ahraamtiisii iyo allahumma salli calaa maxamed taariikhdiisii iyo taalooyinkiisii iyo wixiisiba aynu haynayno arkayno marka wax macluuma bay ahayd khabar macluuma oo la og yahay oo laga warhayo oo ummaddu ay ka warhayso oo jiilba jiil ugu dhiibayo oo cidda firaad ka keentay cid murad ka keentaa aanay jirin ayuu ahaa sidaas daraaddeed markaan ku soo ururno daliilul mucjiza wuxuu ka mid yahay adilada inoo caddaynaysa markaa jiritaanka ilaahay subxaanahu watacaala oo inoogu caddaynaysa maadaama mucjisaadku ay yihiin bini aadamku wax aanay samayn karin wax aanay qaban karayn bini aadamku quraata maahee xataa xayawaanka awooddooda wax ka baxsan inay tahay baynu sheegay marka awooddaas xayawaan ka baxsan maadaama mucjisa ay tahay mucjisadu waxay ka imanaysaa uun alla awood leh oo cilmi leh oo jira xaggiisa way bini aadamku hadday samayn karaan iyagaa samayn lahaa oo la iman lahaa mar haddii markaa aan xayawaanka iyo makhluuqaad kaleba aanay samayn karaynin taas waxay daliil kugu tahay cid makhluuqa ka awood badan oo ka sarraysaa inay jirto oo mucjisaadkaas keentay oo iyadu maxay ahayday siisay ambiyadii ay raallida ka ahayd caawa intaasaan kusoo kobaynaa insha allahu wallahu aclam wixii aan khalday fa min nafsii min shaydaan wixii aan saxayna fa min allah ilaahayna wixii aan maxay ahayday khalday ha iga saamaxo ha iga dhaafo intaasaan kusoo kobaynaa allah yabaarak ustaad abu xasan aad u mahadsan tahay فتداركني بلطف منك يا مولى الموالي يا كريم الوجه غثني قبل أن يفنى اصطباري قد كفاني